assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaalahayow waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo labaduba ay ku saabsan yihiin fawaa'ida xijaabka weliba si gaar ahaaneed masajkan gabdhaha walaalahay ah ayaan rabaa muslimaadka inay xijaabka iyo ahamiyadiisa iyo fawaa'ida uu leeyahay bal ay arkaan labada qiso mid waa gabar soomaaliyeed bay ku dhacday waxay ahayd 93-gii 93-dii taqriiban gabadha waxaa la odhan jiray labada gabdhoodba magacooda inaan xusaan rabaa waa ruqeya caabi baa la odhan jiray magaalada marka iyo magaalada muqdisho jidka u dhexeeya meel waxaa ku taala la laanta buuro oo ay niman mooryaane fariisan jireen oo dadka ku dhici jireen baabuurka la leexan jireen baabuurkii waa la leexiyey kadibna dadkii oo dhan baa la baartay waa la dhibay laakiin markay dadka baaranayeen gabadha waxaa la yidhi iyadoo xijaaban oo niqaaban dhinacad ugu istaag marka halkaasay u taagnayd baa markii dambena la iska soo fasaxay qisadaasi waxay ku dhacday ruqeya caabi waxaan rabaa inaan hal mar labada qisaba aan bal daliilkooda aada ila fiirisaan baratic siduu u yahay iyo ilaahay subxaanahu watacaala waa tafsiirkii qur-aanka qisada labaad gabadh la yidhahda haala ayay ku dhacday oo suuriya dalka suuriya u dhalatay waxay ahayd 1979-kii ayay waddanka maraykanka yimaadeen iyadiyo qoyskeedu aabahoodna waa ka soo horreeyey magaalada new york markay ka soo degeen baa waxaa la yidhi iyadoo xijaaban gabadha waa inaad madaxa bannayso oo sawir laga qaado si green car waxa la yidhahda lagugu xareeyo kadibna gabadhi way diiday inay madaxeedii faydo wax badan baa la qasbay 3 saacadood buu wada hadalku socday ilaa madaxdii diyaaradda isugu yimaadaan gabadhii arrintii waa diiday diyaaraddiina way ka tagtay kadib waxaa lagu heshiiyey in ay diyaarad kale berri saaraan gabadhana iyadoo xijaaban laga qaada sawirkii iyadoo xijaaban baa laga qaaday diyaarad baana maalintii labaad la saaray waalidkood baa wuxuu ku sugaayey california diyaaraddu waxay ahayd inay ka duusho meesha la yidhahda new york kadibna ay chicago ay kusii degto kadibna ay california ay u gudubto waalidkii oo halkaa ku sugayey bay maalintii dambe u tageen isagoo oo ooyaya markuu arkay wuxuu yidhi alxamdulillah alxamdulillah ma ilaah hadda ma nooshihin idinku arrintii bay la yaabeen kadibna waxay yidhahdeen maxaa dhacay wuxuu yidhi diyaaraddii aad shalay la socoteen lambarkeedu uu ahaa 191 uu ahaa lambarkeedu oo ay saaraayeen 171 qof way burburtay 171 qofna way dhinteen iyagana idinkana wuxuu yidhi ma idin sugaynin hadda kadib bay markaa farxad iyo oohin bay isku dareen haddaba ayuu alaxiba waxaa gabadhaa hore badbaadiyey gabadhaana badbaadiyo ilaahay subxaanahu watacaala diyaaraddaa burburtay sababteed uga reebay waa xijaabka haddaad si sahlan u fiiriso aayadda qur-aankan ku arkaynaa fii suurat alaxzaab aayadda 59-aad rabbi wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما بلو في رسالة معناها آيات ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين ها إني قبلوها دي حجابتان أيها وحي أوها بونت أولو ذهي in la garto inay yihiin gabdho muslimaada gabdho xushmad leh gabdho la qadariyo oo fadli leh oo falaa yu'dayn aan la dhibin marka la dhibi maayo waayadda macnaheedii ilaahay baa ku badbaadiyey labada gabdhoodba iyo gabdho kaloo badan gabdhow ilaahay soo adduunkaba idiin badbaadiyo aakhare intaan la gaarin ha la xijaabto aakharena insha allahu tacaala naarta أياتك بدبادي دونتان وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.